agaasimaha isbitaalka guud ee Lascaanood Dr. Ahmed Maxamed Xasan ayaa beeniyay in isbitaalka guud ee magaalada Lascaanood uu diiday in dhaawacyada dhiiga loo shubo isagoo sheegay in isbitaalku uu fidiyay dhammaan dadkii dhaawacyada ee la keenay adeega dhiig haddana uu diyaar u yahay isla markaana shaqadii isbitaalka ay socoto 24 saac iyadoo hawlwadeenada caafimaadka iyo maamulka isbitaalku ay heegan ugu jiraan shaqadooda waxaan hadaladiisii kamid ahaa in anigu agaasimaha isbitaalka guud ee Lascaanood ee waxaan rabaa inaan halkan ka beeniyo ee warar been abuura oo laga fidiyay isbitaalka Lascaanood ay qorayaan warbaahinta qayb ka mid ah taasay ku sheegay in isbitaalkii loo diiday bukaanadii dhaawacyada ahaa ee waxa rabaa inaan dhaho ee dhammaan bulshada ku nool gobolka Sool iyo Nawaax xigeeda in isbitaalkii guud ee Lascaanood uu si free ah dhammaan ugu shaqeeyay dhaawacyadii soo gaaray dhammaan shaqaalihii ay heegan ku jiraan shaqadina hayaan in maamulkii iyo shaqaalihii ay soo taa ay si nafurnimo ah dadkii ugu shaqeynayaan een waxaan kala rabaa inaan xuso in isbitaalka Lascaanood runtii waxa weeye waa isbitaalka kaliya ee dadka si free ugu adeega ee waxa rabaa isbitaalada Bareefadka in iyagana ka codsado in dhammaan shacabka loogu shaqeeyo inta xaaladin taagan tahay si free ah aan wax lacag la charge gareyn een isbitaalku ma aha meel Edgar leedahay waa isbitaalkii ka dhaxeeyay bulshada oo dhan iyo gobolka oo dhan runtii dadka binaabeen mana habaabinayo waxaan leeyahay warka waan tooba bulshada Lascaanood baa ka mar kacaysa isbitaalku soo ugu shaqeynaya dadka lagu adeegay labadaba runtii waxaan leeyahay dadweynaha gobolka war isbitaalkiina uu shaqeynaya shaqaalihii waa heegan adeegii oo dhan waa ku diyaar dhiigagii waa diyaar in aan si nafurnimo ula taxadirno aan uguna shaqeyno xuso dhammaan qaybtii isbitaalka dhiig shubista waa diyaar dhiig kasta wuu yaalaa si free ah dadka dhiigga loogu shubayaa marka bulshada waxaan leeyahay ha moogaanina waa barqad nuuriye telefishinka CBA Lascaanood. واو اسبوعك شو في عايز احيانا ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كش بصير واحد كش بتحيل مفرم $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa